su'aasha ku saabsan soonka qofka lagu yeesho qallihiisa aad bay u soo laalaabataa. Waxaa waajib ku ah qofka haddii maalmo ramadaan ah lagu yeesho inuu soo qalleeyo ramadaanka kale intaan la gaarin. Ramadaanka kale intuusan soo gelin waa inuu iska gudo wixii qallaa ee lagu leeyahay, sidaas weeye waajib. Haddii uu dib u dhigo oo ramadaankii kale uu yimaado iyadoo maalmo lagu leeyahay, fursad uu ku soomana uu helay isagu uu gaabi sameeyey uu dambaabay qofka. Uu dambaabay, Allah inuu u toobad keeno, ayaa waajib. Soonkii lagu lahaana sidii baa loogu leeyahay. Waxaa kaloo lagu yeelanayaa fidya, maalin walba nuskiilo bariis ayaa raacaysa. Marka maalmaha ka dhiman Shacbaan ma soomi karaa? Su'aalta imaanaysa ma aha soon waajib haddii qofka lagu leeyahay qallaa inuu soomo maalmaha ka dhiman Shacbaan, waajib weeyaan. Walow xataa yowmu shakiga waxaan soo marnay, haddii soon qallaa lagu leeyahay inuu soomo waa laga doonayaa. Wixii ramadaan ka horreeya waa inuu soomo, wixii uu ka gaari waayo weeyaan mar ka mida laga hadlayo. Yaa ramadaan markuu dhasho ku soo hara, kabacdii dib buu ka soo gudayaa, fidyana wuu raacinayaa hadduu helay fursad uu ku soo qalleeyo markii hore ee aanu ka faa'iidaysan.